golaha amnigaya nabadda ee midowga afrika ayaa maalinkii shalay shir ka yeeshay xiisadda ka dhaxteagan dalalka ethiopia iyo somalia golaha ayaa soo saaray war saxaafadeed kadib kulankaasi waxayna ku sheegeen inay tixgeliyeen xaaladda u dhaxaysa labada waddan iyagoo warbixino ka dhagaystay safiirka soomaaliya u jooga midowga afrika cabdullaahi warfaa iyo ergeyga ethiopia u jooga midowga afrika ayeele lire golaha ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin xiisadda u dhaxaysa labada waddan kadib markii is-afgarad ay kala saxeexdeen ethiopia iyo somaliland sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay golaha nabadda iyo amniga ee midowda afrika golaha ayaa sheegay inay ka baarandegeen sida xaaladdan u saamayn karto gobolka waxayna soo dhaweeyeen hadalkii uu arrintan hore uga soo saaray guddoomiyaha guddiga midowda afrika muusa faki maxamed 3 Janaayo ee 2024 ee sanadkan 2024 golaha ayaa sheegay inuu si aan caad saarnayn u cadeynayo inay si buuxda u taageerayaan ilaalinta midnimada dhuleed madaxbanaanida iyo gobonnimada dhammaan waddamada xubnaha ka ah ururka oo ay ku jiraan ethiopia iyo somaaliya golaha ayaa ugu baaqay ethiopia iyo somaaliya inay ku taagnaadaan islamarkaana ay tilmaansadaan mabaadiida midowda afrika iyo kuwa caalamiga ah marka ay noqoto xidhiidhkooda labageesoodka ah iyo kuwa caalamiga ah golaha ayaa ku baaqay jilayaasha shisheeye inay ixtiraamaan mabaadiida fargelin la'aanta arrimaha gudaha labada xubnood oo ka mid ah midowda afrika golaha ayaa ugu baaqay labada waddan inay dulqaad muujiyaan islamarkaana ay ka dhowrsoonaadaan ficilada iyo hadallada sii hurin kara xaaladda golaha ayaa ka codsaday guddoomiyaha guddiga midowda afrika inuu u diro madaxweynihii hore nigeria obasanjo inuu wada hadal dhex dhigo labada dhinac islamarkaana uu golaha si joogto ah u soo wargeliyo isxaaq cukaashe cba tv hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوتشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنا يو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121